ele e a irmã Argentina, lá tu garan digi mai bawaya in shaga ba lanki madaxweena meelaha ay iyo ne iskartis lo kulan mahay ujeedadan wal kala dhmay mai bawaya al shabaab le degar lamaan al shabaab kisi way dihaan ma ahaan oo ka jiraan oo bis ele ma ah mai balleyna ma aragtay in shaga mai leha intii oo ma aragtay in shaga lo ku horseeda dadka oo mai bawaya dawladda federaalka ka jira oo mai bawaya hadda iyo naftir jobalan aragay intii oo ayin al shabaab iyo ayin saas daraadiya warki i muhiimadda mai bawaya unka muhiimsan mai bawaya lafta garan walaagi shaan isla araga doonana mai bawaya hooga meelunka rooga fadahay doorasho ma fadahayo wali jeentu mana kursum isku fadhiyo mai bawaya madaxweyne lugurolam heeso isku fadahay laakiin muhiimadda mai bawaya amara habay mad sheeg abdullahi ha ku bahi diyaarado baydhabaha ka degow liiska intii oo isku hormariyan hamiinkii hooba kaleed magaalada baydhabo maaha ka dega koranga la eray intaasay ogaada mahadsantiin warka ma dheereow salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu